وحليده قاركود يي انتي دمبابا حبقتي اسكو هيسان هيو مركا لا كلا بودنها وان وان كشقي جيرو اسكو سو تري جيرو وان اسكو خري جيري فلان سي غارو سلاميا رغايغي خليبالديدي غولها وكيلدا او يغنا ساكا حق الكدن هورتو مالتي بشو تاي 15 جولاي labada kun iyo 24 ka aniga horta farxad gaar ah ii tahay waxa igu tahay horta waxaan ahay production key spice garaan ahay awalan waxaan ahay curadkoodi baa lahay wanikii markii ugu horeeyay dadkii ka soo dhaxbaxay baa lahaa markaasii ka wuxuu ahaa bildan buu ahaa soo baxayo maanta ka weyn buu noqday oo qabsaday bariga oo dhan marka ka iyo wadani ya البيت كو ها تلعب معك صوص على البيت وركا هذه فرحات قاري تاي انا قلت دوك هيك يقول هو كيلا مرنا هو جامي اغلبيه تقول هو كيلا هو انه شر اسمينا بايسر وحنا سكوبا هايسر لي من مالنتي صدح لي اوغس الا ما انت صدح انه قمنا دلين لهين دل كان سينو هجان في علينا نقول دي بلهين أو ينكم بدو بلهين أو ينكش غير لهين وحين الله صوغ القرى تبع وإلهي مهدي وفرحد وي إلى نمانتا أنت إنه ينكم بدو نو إنه مشرح عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أي مدحوينا ورسنا مدحوينا كرسنا وإلهي نقول إلهاميو دل خيادت كنا إلهي استجنا كو أسترو مل في عن إلهي نكارسيو waxaan kaloon ugu mahadnaqayaa ragii ka soo shaqeeyay oo rag fara badan ah waan hebel hebel aan ku intii halka fadhida iyo inta kale ee qolka aan ku jirna ka maqan ee labada garab ahayd ba ee ka soo shaqeeyay wanaagan ayaan mahad gaar ah maanta u dirayaa iyada oo ka iyo wadani labaduba ay codkaan u haynahay oo ku filan yahay labaduba ay soo baxayaan waan ku kalsoonahay oo minbari ilaa galbeed la iskaasha gashaan buu la noqon doonaa hadii ilaahay yiraahdo ba aad iyo aad baan si gaar ah ugu mahadnaqayaa ragii ka soo shaqeeyay labada guddiye la magacaabay imi karaa ee 17-daara aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa waa rag aan ku kalsoonahay labada dhacba waan garanayaa kalsooni buuxda ku qabaa inay ka shaqeyn doonaan wax fiican oo midho dhala oo ummadda iyo dalku iyo hoggaanka labada ururba xisbiga ururba ay ku farxi doonaan farxad gaar ah maanta ay tahay mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ku mahadnaqayaa anigoo ah ninkii ka dhexdhashay isbahaysigan oo xilliyada qaarkood iyo intii dambaba xabagta isku haysan hayo marka la kala boodana waan ka shaqeyn jiray isku soo tari jiray waan isku soo xiray jiray maantana farxad gaar ah too riyadii iyo hamigii aan hayay baa ii rimoobay aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u salaamayaa macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 waa xidmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo prepaidkaaga u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadibna dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kenyan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah